ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaas oo isugu jira taliyaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed gobolka Banaadir iyo taliska Amisom. Kulanka ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala guddiga amniga qaranka, isla markaana ay u xaqiijin lahaayeen hannaanka amniga doorashada dalkii goobaha ay ka dhacayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa xasuusiyey xubnaha guddiga amniga mas-uuliyadda adag ee loo xil saaray inay ka gutaan si mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay. Guddiga amniga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha dhinacooda waxay warbixin ka siiyeen shaqooyinka ay qabanayaan oo ay ka mid tahay in goobaha ay ka dhacayso doorashada la geeyo ciidamo booliis ah oo isugu jira heer federaal, heer dowlad goboleed iyo booliska Amisom. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in kulankay goobjoog ka ahaayeen dhammaan 9 xubnood ee ra-iisul wasaaruhu u magacaabay hoggaaminta amniga doorashooyinka. Taliye Xijaar ayaa sheegay in kulanka loogu hadlay sidiisa isku mid ah oo cadaaladii amni ah, sidoo kalena uu raali ka noqdo qof kasta oo tartanka ka qaybgalaya ay doorashada ugu dhici lahayd loogu hadlay kulankan booliskana ay mas-uuliyaddooda qaataan. Xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, way ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hoggaamineysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha, waxa kale iyagana ka soo qayb galay Amisom iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. 9 xubnood waa 9 xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa la yskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso waqtigeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa leh mas-uuliyadda hoggaaminta hannaanka doorashooyinka, gaar ahaan korjoogteynta iyo la xisaabtanka guddiyada kala duwan ee ka shaqeynaya doorashada. Yaxye Maxamuud Maxamed Shabelle, TV Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.